بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن أو وناكسن داود عشق مها يقدر انتنا قمضان ميلو البوء جوكتان هالكني ومرقهاتي تي في كسر وادا برامش كينا فلنقينتا حكتا عالمك وافر يطبنك بيش النوفمبر سنة كلاباكون كو يولاباتن داود البرامش كينا وحا اينو كو ايجي دونا هدي الله ودولة ارهالي كنقضو عيدا مدى الدولة دا فدرالك إثيوبيا او ويرر عر يطلول اه قردو كو قادي ديگانو كاترسن gobolka walo halkaas oo lagu soo waramayo in dagaal qaraar uu ka soconayo wararkii ugu dambeeyay dagaaladan iyo xoga dheeraada iyo falanqaynta waan idin soo gudbin doonaa Daawad markale soo dhawaada waagag Daawad fadlan hadii aad nagu cusub tahay channelka subscribe ino saar sidoo kale furogan baleelka si aad u noqoto Daawadheena ugu horeeya mahadsanid sidoo kale Daawad waxaan kula socodsiinaynaa in aanu soo kordhinay Facebook page oo Marqaati TV ah oo aynu isna ku soo gudbin doono hadii Allah awood leh oo raali ka dhigo wararka degdega ah iyo warbixinada kooban ee soo dhaca commentiga qaybta ugu horeysa ayaan linkiga page-ka soo dhignay halkaas tartiib intaad ku dhufataan ee na soo follow gareeya oo maadaama intana saaxiib aan ku nahay xaggaasna saaxiib aan ku noqono mahadsanidin barnaamijkana ayaan ugu dagaalinaa wararka ka imaanaya gobolka Wallo waxa ay sheegayaan in dagaal aad u xoogan oo cir iyo dhul ah ay qaadeen ciidamada militaryga dawladda federaalka Ethiopia waxana ay ku qaadeen ciidamada Ola iyo sidoo kale kuwa TPLF aagag badan oo ay ku sugnayeen waxana lagu soo waramayaa in halkaasi qasaare xoogan uu ka jiro dagaalka ayaa ah mid aad uga duwan maanta labadii maalin ee la soo dhaafay waxana uu u muuqdaa dagaalkan mid qorsheysan oo militaryga Ethiopia ay qorsheeyeen isla markaana ay halkaasi ku soo qaadeen wararku waxa ay tilmaamayaan in duqeyntii ugu xoogganayd ay ciidamada cirka ka fuliyeen agagaarka jaamacadda Wallo iyo xarunta maamulka ee Desai dawladda waxa ay sheegtay in duqeyntan ay la beegsatay xarumo lagu tababaray ciidamada Tigray oo ku yaala Desai dhimasho badan ayaa jirta laakiinse weli tirada dhimashada ah xog rasmi ah lagama hayo sidoo kalena burbur xoogan ayaa soo gaaray dhowr dhisme oo ku yaala Desai TPLF dhankeeda waxay sheegaysaa in diyaaraduhu aanay si kala joogsi lahayn duqeynta ula beegsanayaan goobaha shacabka qasaara badanna uu ka dhashay halkaasi laakiin dawladdu waxa ay iska bariyeeshay in ay beegsanayso goobada dad rayda waxana ay tilmaantay in iyadu ay ogtahay meelaha duqeynta ay ka fulinayso isla markaana ay weerar ku qaadeen xarumo tababar oo ciidamada iyo goobaha saadka TPLF lagu keedinayo dhinaca kalena ciidamo lugaha ayaa dhanka dhisay ku dhaqaaqay kuwaas oo la doonayo in ay ka saaraan TPLF halkaasi dagaalka waxa uu yahay mid xoogan waxaana sidoo kale dagaalka ka qayb qaadanaya dad rayda oo la tilmaamay in iyaguna hubka ay soo qaateen isla markaana garab ay siinayaan militaryga dawladda federaalka Ethiopia sargaal sare oo ka tirsan dawladda dhexe waxa uu sheegay in guul weyn ay ka gaareen dagaalka soconaya isla markaana ay ku sii socdaan Desai oo saacadaha kadib ay rajaynayaan inay gudaha u galaan halkaasi TPLF laftigooda difaaca adag ayay dhigteen banaanka hore ee Desai waxaana ay doonayaan inay ka difaacaan militaryga Ethiopia si aanay halkaas u imaan Kombolja laftigeedu waxa la sheegayaa in dagaal qaraar uu ka socdo waxana Kombolja aagaga ku hareereysan la tilmaamay inay soo weerareen militaryga Ethiopia dawladda dhexe ee Ethiopia waxa ay doonaysaa in ay hal mar gacanta ku dhigto Kombolja iyo Desai oo maalmo qura gacantooda ka baxay kadib markii TPLF ay halkaas qabsadeen hase ahaatee Desai in gacanta lagu dhigo waxa ka horeysa in la qabto magaalada Kombolja waxana xigi doonta Desai laakiin dadka falanqeeya arrimaha amniga waxay sheegayaan in labada magaalo ay yihiin magaalooyin istaraatiiji ah oo TPLF aad ugu dagaalami doonaan hadii labada magaalo TPLF dib looga saarana waxay ka dhigan tahay awoodoodii inay meesha ku dhamaatay oo aanay hadda wax tabar ah haynin afayaan waxa la TPLF waxa uu yiri dagaalka waa uu socdaa waxaana ay isku dayayaan inay soo baritaaraan meelaha anaga aan xooga ku qabsanay oo hadda aan ku sugannahay taasi ma dhici doonto oo dib ayay u bixi doonaan waxayna og yihiin casharadii aan hore u dhignay iska daa inay qabsadaan Kombolja iyo Desai innaga ayaa weerar ku ah meelaha ay hadda ku sugan yihiin innaga waxa badoonaynaa inaan gaarno magaalada Addis Ababa iyaguna hadda ayay doonayaan magaalooyinkii ay ka soo carareen inay dib ugu soo laabtaan ogaada wixii shalay aad la kulanteen ayaad la kulmi doontaan dhanka kalena bogga wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka Ethiopia qoraal lagu daabacay waxaa lagu sheegay in ciidamada ay dhowr jiho weerar ka qaadeen isla markaana xilligan ay ku dhow yihiin deegaano waaweyn oo saacadaha soo aadan la maqli doono war ay ku farxaan dadka Ethiopia waa sida qoraalka lagu xusay ciidanka qaranka iyaga oo gudanaya waajibaadkooda waxa ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo rogaal celinaya waxa ay ku wajahan yihiin deegaano waaweyn oo dhowaan gacantooda ka baxay saacad kadibna argagixisada gacantooda ayaa laga saari doonaa guulo waaweyn ayaa soo socda oo shacabka ay ku farxi doonaan ayaa qoraalkaasi lagu sheegay
marka laga soo tago dhinacyadan hadalkooda ma jiro ilo wareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya meelaha rasmiga ah ee hadda ay wax marayaan iyo cidda dagaalkan ku gacan saraysa, walow mar haddii militariga Ethoobiya iyagu weerarka ay soo qaadeen ay ka dhigan tahay in markan iyagu ay gacan sareeyaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ay ahaayeen kuwa iyagu ay ku gacan sareeyeen. TPLF ayaa khasaaro waxa uu u bilowday markii diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen 12 gaari oo la sheegay inay wadeen hub aad u fara badan oo loogu talagalay in ay ku dagaalamaan TPLF kuna gaaraan deegaano kale oo ay ku qabsadaan, waxaana taas ay keentay in TPLF xoogaa gabaabsi dhanka hubka ah uu soo gaaro. Diyaaradaha ayaa duqeen xoogan wada, waxaana ay yihiin kuwa aad u ugaarsanaya gaadiidka dhadhaqaaqa sameynaya iyo sidoo kale ciidamada meelaha ay ku xoogan yihiin. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay qoteen godad waaweyn oo si hoose ayay ugu dhex socdaan iyagoo iska ilaalinaya in ay sheedda kore diyaaradaha ay ka arkaan islamarkaana duqeen lala beegsado. Dhanka kalena, haddii aynu eegno ciidamada Eritreyaanka ahaa iyo kuwa canfarta, ayaa iyaguna weli waxa ay wadaan dagaalka ka dhanka ah TPLF, iyada oo markana dagaalka uu u soo durqay dhanka xadka ay wadaagaan gobollada canfarta iyo sidoo kale Tigreega. Sababtuna waxa ay tahay baa layidhi, ciidamadii markii ay gudaha u galeen gobolka Tigreega waxa ay bilaabeen in markii ay sikiyeen TPLF-ta inay xoogaa dib u soo yara durkaan, waxaana arrintan loo sababeynayaa kadib markii dowladda dhexe ay amar ku soo bixisay in xoogaa dib loo soo noqdo. Ulajeedkuna waxa ay tahay in haddana ay soo laabtaan TPLF islamarkaana weerar kale oo xoogan lagu qaado si loo badiyo khasaaraha soo gaaraya dhinacyadan. Sidoo kalena waxaa la doonayaa dagaalka inuu noqdo mid istaraatiijiyadeed oo aag saf dheer ah ku socda ilaa iyo gobolka Amhaarada, oo markii inta laga durko ilaa 100 kilomitir oo kale oo meel guda loo galo, in dhinaca kalena laga socdo 100 kilomitir, haddana dhinaca saddexaad sidaas loo wada dagaalka si uu dagaalka ugu socdo qaab miisaan leh oo TPLF aan ugu suurageli karin in ay isku gurmadaan. Markii TPLF jihooyin badan weerar looga qaaday, waxa taasi ay keentay in awooddoodii xooganeed ay yaraato, sababtoo ah marka hore waxay sameynaysay hal aag ayay xoog isugu geenayeen. Markii aagagaas ay qabsadaan kadib, ciidamada ayaa jihada kale loo soo wadayay, kuwaas oo haddana dhinacaas kale ka dagaalamayay oo furimaha kalena markii ay ka dagaalamaan haddana ku guuleysanayay inay hal mar hal dhinac ay wada qabsadaan. Laakiin hadda dagaalo jihooyin badan markii looga furo, waxay ku qasbanaadeen ciidamadii gurmadyada sameynayay laftigood in difaacyada la keeno, taasna waxa ay keenaysaa marka in awoodihii badnaa hadda uu yaraado, iyadoo dhinaca kalena ay soconayaan dadaalada iyo qorshooyinka lagu doonayo in TPLF iyo dowladda dhexe wadahadal laga dhex furo oo miiska wadahadalka ay yimaadaan, kana wada arinsadaan bal waxa soconaya iyo in dagaalka la joojiyo, dadkii loo gurmado, xaaladda la qaboojiyo, isfaham uu dhaco. Hase ahaatee, waxay u muuqataa dowladda dhexe intii taasi aan la gaarin inay ka faa'iidaysanayso oo ay duulano waaweyn qaadayso. Sida la saadaalinayo, dowladda dhexe waxay doonaysaa markii ay ku siiqato gobolka Tigreega oo ay gudaha gobolkaasi tagto in ay bal ugu yaraan wadahadalkii sidii hore ay u rabtay ay haddana wax kale ay ka bedesho. Meesha waxaa ka bixi doona shuruudihii badnaa ee ay wateen TPLF mar haddii gobolkooda lagu soo ekaado, waana qorshayaashii marka horeba dowladda dhexe ay doonaysay. Haddaba daawade, maxay tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Daawadeyaal, waa naga intaas. Daawade, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto, sidoo kale haddii aad naga daawanayso dhanka Facebookana na soo follow garee oo barnaamijkan share garee. Barnaamijka markii aad share garayso dad badan ayuu gaarayaa, innagana dhiirigelin ayay inoo tahay. Maasanid barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.